daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka aroon idinka diyaarinay deegaanada lixda goobood ee xayiran oo roobabkii dabeylaha watay ay dhowaan ku dhufteen, kaasi oo khasaaro weyn u geystay ee daawasho wacan. Halkan hadda aan joogno waa Billaaley, waxay ka mid tahay lixda goobood ee hadda lagu wareysan yahay ee aan ilaa hadda gobol la raacin. Waxaanu ka bilaabaynaa socdaalkeygii iyo wareysiyadii aan ula yeelnay dadka deegaanadaasi ku sugan. Ugu horeyn, mid ka mid ah dadka deegaankan ku sugan, kusoo dhawow adiga magacaa ku bilaabay. Cabdi waxaa shabaleeda. Waxaa ka warantay roobka iyo bulkhasaaraha. Roobku aad buu khasaaraha xagga xoolaha ayuu aad u badnaa, iyo guryaha naga dumayba. Waxaa naf iyo waxaas ma? Xagga nafta dadka dhaawacyo guryo ku dhacay mooyaane waxba kale aad mu yeelin. Bal ka waran xaaladda guud, xaaladda guud ee meesha iyo bal dhibaas waxaa qabtaan. Imika guryaha xoolaha iyo intaasaa ugu dhibaato badan halkan Billaaley marka la joogsado galbeed ugu ceeli waayo dinaha meel warkan la yidhaahdo buurada naga sarreysa intaa aada buu waxyeelada xoolaha u yahay. Hadda xoolahan aad arkaysaan waa xoolo ku dhintay roobkii dhowaan ka da-ay deegaanadan aagga Billaaley. Mid ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa ayaan wareysanay, bal waxaad ka warantaa si xoolahoodiga dhintay si hawshoodu ku dhacday? Hawshu way nagu dhacday, abaar baanu joognay, roobkii markuu curtay cishadii wuu u horreysay, siduu arhgu daatay ilaa cishadii labaad, arhusaan buu socday, uu daadanayay uun, annaga lafahayaagii baan dirqi iyo si loogu baxnay, xalaalay wax lagu wadaa ma jirto, wax arhgaan u dhisna waa weyne, arhgi saan buu weel xarbiyey, wax yar baa kacay, wax yar, yaa arhgii kacay, saasoo arhgu u dhintay baktigiis. Imika bal maxaa hooygii iyo wixii aad deganayd oo dhan ma idka qaaday dadka? Haa, uu qaaday dadka, uu qaaday hufadiina, bacdi way kala goysay, wax halaali wax la huwadaa wan jirta, waxaan kudhay caruurihii cishooyinkii dabaan ka baxinayna kudhay dirqi ku kacday, wax halaali wax la cuno, wixii aan riyanay raashin ahaydan siinay halkii uu ku wala qoyay, oo anaga markan bacdiis aan susaartin uri raashinkiina cillaan ku daynay, halaali wax la cuno ma jirto, waa taasoo waqtigu saasoo noo helay. Maxaad xukumadda ugu baaqaysay cid kasta? Waxaan ugu baaqaynaa dee wax walba wax la cuno, wax la huwado, wax maxay hayday la galo oo dee ambabaca, dee wax walba waan u baahanay, waxlaali waxaan haysano maanta aan waxaaban haysanaayo ma doonaynaa nadhe maba jirtaba, wax walba waan u baahanay. Xoolahan aad hadda arkaysaan waa xoolihii ku dhintay roobabkii dabeylaha watay ee deegaanadani ka da-ay, oo guud ahaanba dadkii ka madhiyey xoolihii. Halkaa hore waan kusoo dhaafnay, halkaa horena way socdaan, aagano dhan waxaa yaalla maxay toolay xoolalkii dhintay. Xoolahan aad arkaysaan waxa uu roobkii dhowaan ka da-ay deegaanadani uu ka laayay ninkan, magacaagu horeyn magacaaga? Magacayga waxa weeyaan Ilyaas Jirde Ibraahim. Ilyaasow, xoolaha halkan kaaga dhintay intiin lagu yahay? Waxa weeyaan xoolaha halkan ay kaga dhintay ilaa laba boqol way gaarayaan. Roobkii waa wax u geystay oo laayay, maxay hayday bacma haysano, waxba maana haysan, dad kolkii horeba waxaan ahayn soo xawuuriyey, maxay hayday oo halkan kolkan deedegnayna cirkaha duufaan kala nagu bilaabay, laba boqol oo neefta uu ku badan yahay arhigo, weliba dugaag baa gurtaa arhiga raqdiisa oo dhan walba u qaaday, waxaana waa raqdi uu dugaagu ka dhirgay. Marka dhibaatooyinka badan baa uu noo geystay. Imika waxaan deganahay meesha la yidhaaho hulka cascaska afkiisa ayaan deganahay. Ka war deegaanadaas uu ku haro? Deegaanada roobku wuu ku cuslaa, duufaan buu lahaa, dabeylo waaweyn buu lahaa, dadku dhankan galbeed weliba aad bay ugu madheen, duufaan reero dhanna waa la waayey, duufaanna uu lahaa, maxay hayday dabeylo uu lahaa. Marka dadka wixii xaggaa galbeed ee gargaara meesha la yidhaaho dad badan oo ilaa waxaa ku dhintay 16 ayaa ku dhintay. Hadda waxaa dhinacayga midig taagan mid ka mid ah odayaasha deegaankani, walxaaj, waxaad ka warantaa deegaankan? Deegaankan mashkuladda haysata waxa weeye, waxaan imika mar dhaweyto aynu soo marnay ahayd meeshii la odhanayay Billaaley, inta halkana waa deegaankeedii, waa dhulkan dee la yidhi way laalaadaan oo meelba ma haystaan. Wadadkaasi nasiib darrada ku dhacday waxa weeye wadad Somalilandara oo haddana aan dowlad iyo cidina aanay shaqo ku lahayn, meel cidan la cidii ku tirsan aanay jirin, cid wax ka soo qortaa ma jirto, cid u tagtaa ma jirto, cid wax ka soo maalinkan maanta ka soo sheegtaa ma jirto, dee waa nasiib darro ku dhacday. Kan waxa jira waa deegaanada xeernaa miya? Deegaanada xeernaa oo tii ugu bareeyay 7 ayaynu soo dhaafnay imika Billaaley.
أنت كنا حقنا نجح يعني. مركز دجانة داسين كاربا كل عضي واحد نوش شيء إن الدولة يو عدك است أضنا هنا إسا. إما كنول كي تتكي على سين يو حول إن ما لسوق عليه ما هو شغله قلي. مركز واحد نوش شيء إن إندول كاسب الحيرة هي لباتيسين هي. دستن إن سلوكوا دعم حكومة ده هانوا نقاط سنة إن واحد نباغ غيره كذي إن أنا واحد الله واحد دنا يالا أو حاوية. هدا هي تاي هدا ضد المحسنين تاي. لما أنت تبغى واحد لين هاي ومد عصير الله صو عاويه لباتيسين على الكاتي من ذي. بحساب السوء حيقول عين يو إن سوء حد قارن سدي وحنو قارن والله قصار فول حنو قارن تدك تد صحة ورمرك وراها أنا جم قاعد أقول حليل محمي ودار حد وان صحة ورنا إلى حيبت إلى ركن ركن قبل ده بلده إلى حقيقة إلى عيل هلا إلى بل يا ب عيل هلا إلى وحن كان من ناي حيبت نهاسة يا كان من عيل هلا عبد جدي إلى إن بيع عس مش على شخص كذي ده يهرو كسوق جورين حاور بيهاي ويسوها يا من حوله حرر أوارك الدعدي بيهاي ويجلع صناعين ويجلع صن ودوق ضرورة هر الله صوت دون طيو هلك يمدون بده ضرورة الرهاب كان دوفان كلا تبنا كل دفتي ده ويحب وين جا أركي يهدي دتكو وحمر أقل مسجد وحب مسجد إن بايم كتضبعت كعبال عيد غرقية دلادي وصلاهم حان كل هذا حولها وقار الله بنت هاش المسجد وحب دتكو مسجد أن والله تقصارف وأد وبلارم حكومة إيو إيو محيط طلي وحنا نقول باقي يا إنا عم تدق دقة دتك والله معلول ببستي حولي سينا وين جا أركيا بوح الله يا وح محان كراي الله يستعمل شرتو يو إنا سدق دقة لوسو قارو دتك على صون ولا يو دخسلو سو قرملا نقول باقي يا لي وحدو كان واردو حيران واردو إلهي وحال كيس أوجي هاي واردو غرفة حتى تلف كان سان وجا شقين een dukane waa dhul wax weeyaan iska maxaa ku raay dadkuna waa dad iska xoolo dhaqata oo iska reer miyiya een ilaahay un baxaal kooga og waxa ina si dhaqsaa wax horona soo gaareen ma jirto inay imka wax dhaqsaa cunta degdeg walaal hadii dhaqsa loo soo gaareeyo macluul bo dadku bastu yahay ba xoolahiina way naga arkaya ninkan aan hadda la fadhiya een waxa wax een waxaan u sunaya waxaan wax ku noqday roobkii dabeelaha watay ee dhawaan deegaanada ku dhuftay isaga iyo xoolahi oo aan xulo badanay ka dhinteen in ugu horeen u wal magacaaga waxaan leeyahay Cumar Jirs Muuse sadex xanuunsan walaal waxaan daa xanuun Allahuna seenu roobna xiyaroon maleenaya tacaloosh iyo madaxayntooda way idarku xanuunayaan maxaa uruqdo dhani way wada xanuunaysa dismeel cilaa iyo roobna gar wixii haantaan sidaneyna u naga qooyay amba sameeyna wixii aan garaynay ee naqalkii ahaan daan hooy ka dhiganayni bacbay wixina u naga kala gooyay dacdaan faranaga iyo wixii aan wadan isku mid u ma noqonay isku tamar ayuu baan noqonay dan saysan naga qooyay wixii deen xor ka dhigeenayna uu naga wada laayay marka aad harkaan ma fadhinay in ilaahay ku sugeeyna wax u gurmad iyo gariga soo soo loo dhaqaaqana ma ana arag tubaaka ha wax dhaqaaqayo oo dad idinka noogii horeeya ma ana arag anaguna awood meel aan ku marno oo ku gaarno waan weynay wax ayagina harkaan buudayay sidii waqtigiisa baan dul fadhinay wixii ka soo haray roobkii iyo biyi ka hareena imigoon gudub daata habeenka waad gaarka yar ka soo dadsay nool habeen walba u dhinta habeen afar dhimato habeen shan dhimato habeen saddex dhimato weey waxay ma karka wax ka darkaysid iyo jooga qaar oo ka geed hoos fadhiya halka dad qaar baan tirka ka nimid qaar sidaasan ku xaynay oo waxaan daaqay meel daaq leh yar gaado waxa kale oo naga gacanta wax ugu gureyna waxa ayaga saas oo naga u batay waxaan u baaqayaa gunmad iyo gariga baan qadoonayna inaan walaalayo waa ka الله يقوي فيك والله مش هتشوف مش هتشوف تيجي مش بحال تارني ها مرك maxay hayto lay dadkan waxay u baahan yihiin gurmad degdeg ah oo la soo gaaro
sida ay noo sheegayna wax u hooyo bartan oo ay saxdan way waxay haysta waxay wadaan iyo waxay cuntaa iyo wax alaali wax u dhixyaala lama jirto wad arkaysan marka gurmad degdeg ah ayay dadkan u baahayn bulshada iyo shacabka iyo xukuumadaba iyo cid kasto muxsinina wax bixisaaba in maxay tolay dadkan wax la soo gaado way xuloogi ba jiifa meel alaali meel ay saxdan iyo meel ay galaanba ma jirto dawdiyaal dadka nadarkaysan waa dadka ku nool ee deegaanka waayadino waxaan wax ka waydiin doonaa bal khasaaraha ugu geystay ee roobkii ee dabeylaha waday ee ku dhuftay dhulka xeebaha ee Soomaaliland ninkan waa mid ka mid ah dadkii ku sugnaa goobta maalintii ay dhibaatadii ka dhacday ama roobkii dabeylaha waday ku dhuftay bal waxaad ka warantaa roobkii iyo sidoo wax idii yeeliyay xoolo noqoto hadii dad ay noqoto iyo cid kasta wax wallaahi dhibaato badan buu noo geystay roobku oo duufaan aad u xoog badan bay ahayd waxaan weli ambana soo maray ambana aragnay ma ahayn dee raxmad ilaahay oo daadoo loo daadaa ambana arki jirnay laakiin raxmada caynkan oo kale wax dhibta caynkan oo kale wadatay weli nama ay soo marin waxay ahayd arrin wallaahi awooddeeda alla uu qiyaasi karo waxaa jirtay yacnihii tusaa calaamadahan ka aragnay guux fara badan ayay samaysay maxaan ku dhahaa samadu ood moodayso inay amba diyaaradana soo galayaan amba daadadba dee dooxyada ugaasaa kolba kacanoonaa warmala dooxba inagu soo jabay dooxiina haddana waan weynaa markaa guux fara badan oo samada ka samaynaysayna way jirtay qabow fara badan ayay nagu samaysay dabayl aad u xoog badanna way ahayd markaa dad uunbaana ku dhiman waxay diyeen horta horeba dad xoolo waxay ahaayeen xoolo abaareed oy abaari soo naafaysay dad yadeerba wixii soo dhaaqay kale beeshu waxay ka soo kacday ilaa nacas ilaa kala jabka ceel helay cabdigeedi ceel sheekh intaas oo dhan deegaan wixii wax u soo dhaaqi kareen ayaa markii duugaal yar xagga buurta usoo raacay dadka marka hore waxaa mugsideenba dad abaarnaafaysay buu ahaa xooluhu aad bay boojo ahaayeen markii dabeetee waxaasi duufaantaasi ay ku dhufatayna dee markii horeba awoodba ma sideen dad yadiirba awood lama hayn wixiiba baguudhu ka saaray markaa imika waxaa dad uunbaana ku dhiman laakiin dadka barsi uu ku qargaariba ilaa shan maalmood dad baa kici waayay laakiin xooluhu geel ari wax ilaa dameeriko ay ku tahay wayna daayeenba ka dhigantay xoog ba u dhinteen dee waxa weli haba yaraatee iskaloo socdo oo meel nooga yimiday amba la waraysta amba wax la weydiiya maana arag inigaa loo kowa kaloo haddii dhinac kala kimi jiran maana arag marka xooluhu aad bay u dhinteen walaal maxaad ugu baaqaysaa ummadda wax bixisa iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliland in dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa inay dadkaa dhibaatadu ku dhacday loo soo si degdega loogu soo gurmado midda kale saaysahaydiila siteenay markii ay ku qoyday booshada ay wateenna wax dhintay iyo wax u iibgalaba ay weyday dadkii gaashuba u dhimanayaaba macluul buu dhimanayaaba xoolaha wixii soo haray dib bay haddana dhimashadaba imika u bilaabeen marka waxaan dhammaanta intaba ku xusaynaa si gurmad degdega in loola soo gaaro deegaanka isaga adiga hor bixisaa si roobabkii ii saameeyeen iyo waxay dhibaatadii wallaahi annaga roobabka si baan bay noo galeenoo xoodadii xoolaba ay u galeenoo dadka barbaabuka welisa karaada qaarna dirqi bay ku kacee qaarna imikay bukaano wada indhihiinaad ku arki doontaan buulashii waad arkaysaan oo indhihiinaad ku aragtaa adduunyadana in badanna waad soo aragteen in badanna waad arki doontaa dee waa kaas waabkan aba meeshana sii gelayno waxa jiifa dadkii roobabku ku waxyeeloobay amba ku nimank dadku xanuunsanaya bal wayn wareysan doonaa siday wax ugu dhaceen iyo siday wax xanuunsanayaan halka jiifa waxa uu ka mid yahay dadkii ku waxyeeloobay roobkii dabeylaha watay ee deegaanadani ka da-ay ulalo si wax ugu dhaceen roobkii waxaas kuma wareynin xanuunkaasoo roobka ka dhashay maya
سوى حكوها لين هلكن محصل لهذا وربحيه ركوبنا قصي هلكن واحد لهذا إن لا استريهن هلكن تبيتنا واحد كده عي إن وقت جن أو إن وقت تبيتنا وقت الربع ذا أو ما بنكو إن جاي دوج جاي إن مركا واحد كده عي إن طوفان يد تبيتنا روب كب كب أو كده عشرين وقت يدي هرب لك أيه كده عي هلكن مركا حوله أو تبيتنا أن هي حوله تعلحن أو توجد تبيتنا مر البرواقع أدي أدنى ونحسن ayaa dadna aan waxaan hore loo arag ayaa dadna ku dhacay in adiga xoolo intee leeg ba ay wax ka yeesteen aniga dadna waxay xaqi geysteen in ari dadna gaariga ila kutumiyay ayay dadna ayaa raacay markii hore dadna ariga tiradiisa ila dadna u tiraaha in gudahan bul waxad ku horta khasaaraha uu ku geystay roobkaas in gudahan dadna in horta duuyo waxaan ahayno dadna wax dad horta mu raacin in dhibaatoodani marka laakiin wuxuu raacay waxa raacay doona dunyo dawo yaal halkan aan hadda ku suganahay waxa weeye deegaanka damasha saad arkaysaan ee waxyaalaha roobkii dabeylaha wuxuu geystay ee tukaandan ayaa u baabiyay alaabtiisina halkaasay taala ee waxaaraha oo deegaanka ka gaarsiiyay isagoo ee gaarsiiyay xoolaha deegaankan iyo maxay tahay waxyaabihii ee guriyihii yaryara iyo waxyaabihii ay hooyo ka dhiganayaan ba gabaadka een gudahanba een roobkaasi dabeylaha watay waa uu ka babiyay een waxaan wareysan doonaa qaar kamida ee dadkii goob joogayaashaa markii een roobkii dabeylaha watay dhawaan ku dhuftey deegaanadani een goob joogaha markii hore een waxaan nooga warbixisaa bal sidee khasaarihii roobkii dabeylaha watay ay idin geysteen wallahi roob waxa la dhaa sahra nurka ahin walaal roobku de sidaad arkaysiin way niga arkay guriyihiisa oo galay sida badal xoolaha dadka waxa ku dhacay biyo qabow oo barafa marka biyihii ayaa xoolaha dadka aad u galaayay marka wixii noolina wax naf lama ahayn waa wax xanuun oo aad u saameeyay marka inta joogtaana si aad taayba ma garatid xoolaha oo baahsan yihiin xooluhu oo aad bay u jilceen marka geed dhirta xoog buu u laayay marka wax deedada ku dhintay ma jirto laakiin duunyadii way ka socotay dadka
تكان كمان حافظنا دقنا ده نحن الله دنا عايز كل كأكتيس مركي هذا دعور راشن وحي يالي يا لابتي وحي تالي ويقويده وإحنا ويك تشبتاي لكن إنت بدل راشن كي وقوي يالي ماشى ده جرجة يالي مرك واحد بدن ولا جبت بادية لكن واحد ده بعد توه خسارة وهذا مسيجيس ماي واحد جرم دولي واحد إذا كان واقف ينوري من أنا رج een hadda waxaan ku suganahay deegaanka damasha een ruuhanti dhulku waa dhul aad u kulul een dadka deegaankana waxa saameeyay roobkii dabeylaha watay ee dhawaan ku dhuftey een dhulka xeebaha Soomaaliland gaar ahaan dhulkan aan hadda ku suganahay een waxa dhinacayga fadhiya gudoomiyaha ee degmadani ee damasha een ugu horeyn magacaaga iyo bal waxaad nagu warbixisaa xaaladda deegaankani iyo sida khasaaray roobkii dabeylaha watay uu u geystay een assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh magacaygu waa Cabdullaahi Daahir Cabdi waxaan joognaana waa damasha meesha la yiraahdo tuulada damasha een anigu waxaan ahay gudoomiyihii magaalada damasha Cabdullaahi Daahir Cabdi een dhulkan oo ka dhaceen masiibooyinka xeebta ka dhacday Soomaaliland oo meelaha ugu khafiifsan tahay anaga galbeed buu naga xigtaa masiibooyinka u badan ee dad iyo dhir bay israaciyeen halkan aan tii unbaa ku dhimatay guryahaasi way dumeen aqaladaasi way dumeen dadka wuxuu haysteen daad baa ka qaaday hanti wixii u noolana wax daad qaaday iyo wax barafkii qaaday oo dhintay ba weelay dibaatooyinka wuxuu waxa ka mid ah laba ceel oo biyo daalka laga cabayay mid shaqadiisu socoto iyo mid walba laga dhaansanayay labadiiba daad baa ka qaaday haraad baa u khatar yahay dadka ku nooli deegaankan 500 oo qoys buu deegaanka meeshan yahay inta tuulada degan iyo inta dariskeeda ee xoolo dhaqatadi 500 qoys waxay ka cabeeyeen labada ceel biyood labadiiba daad baa ka qaaday ilaahay gurmadkii mooyaana wax gurmadooy hayaana ma jiro wasaaradina ma soo marin hay'adina ma soo marin diyaaradaha Emirati ka yimiday iyo kuwa Jabuuti ka yimiday iyo kuwa Soomaaliland ka yimiday midina ma ay soo dul marintii oo dhulkii masiibooyinku ay ka dhiceen ay ka mid tahay halkani shaqadooda guuxooga umaan malqaynay laakiin wax dhiirahoon wada yeelanay ma ayaan jiro gurmad buu u baahan yahay dadka halkani yaala gurmad biyood waa u baahan yahay ku caafimaad waa u baahan yahay ku qutul daruuri waa u baahan yahay ku huyahay loogu soo gurmado kolkii hugoogii daadku ka qaaday amba guryahoogii ay dumeen huna ma haystaan intaba dee xukuumadda Soomaaliland ha ku soo gurmato hay'aduhuna ha ku soo gurmadaan walaalaha muslimiinta ee jaaraka ee hantida haystaan ha ku soo gurmadaan waxaana noogu daran eef laf dhabarka ee berri iyo sahan dambe aan midna noloshayadu ka gaarayni waa ciil biyoodada nibiya waayay mu noolaan kara xagaaga u baan baa ka dhacaya meelahan waa xeebti Soomaaliland waan taagnaan kari laan ay duubitaanka aan duubayno geedka aan iskugu hoos nimidnay waxaan u fadhiisanay waa kulayl la ugeed deenin biyo wayna bariya saan dambe ma gaari karo sida ugu dhaqsa badan hala noogu soo gurmado TV-ga madaxa banaan ee noo yimiday iyo urarka ummad iyo nagu soo gurmay way ku mahadsan yihiin soo dhawaadaan leenahay macaaqiliinta la socotay odayaasha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu weli waxaan ku gudajinaa socdaalkaygii waxaan hadda ku suganahay deegaanka ceel la helay waxa uu ka mid yahay ninkan garabkayga taagan dhakhaatiirta amba shaqaalaha MCH-ka deegaankan ceel la helay wal ku soo dhawow isbul waxaad ka warantaa sida wax u dhaceen iyo sida xaj ilaahay sunaabi duul khadar cabdullaahi ibraahim ilaahay dabay sunu laafin oo wax ilaahay dhibeer nagu ma saleen wax dadan naga miidilin ilaa sagaal guri baan deen lagadin wax dhibaatay oo kale maydiin ma garatay dhibta imika noogu wacan waxa weeyaan malaariyadii kale adii dhab cad baab hal layraa baa dilaabay oo imika dooxo oo dhan gebigiisu biyaa fadhiistay meel ceeriye fadhiisteen oo kayd bay ku noqotay oo imika dameerahani ma seexanayaan habeenkii oo yaac ayaan u daaduruyeen dadkiina maxaad u maleyn waa dhibaato soo ma marka caalam waxaan leenahay si degdegeen lamaro kanuucin dadkan lagu kanuu loogu soo gurmado maarata ayaa loo baahanyay xukuumadda iyo dee shacabka iyo cid kastoo dee wax ku taakuleynaysa dadka
يا تمر يا رفيق تفعل قاعد أقول عيو ما حلقة قاعد يمر هذين كوي يا عيام وايو لبعض طبعا لتشونا قدوميها ديجان كعلى هلاي إن بروح النجورة ديجان كان يصيدو خسارة وجي استروب كده بلا وتي إدوان بسم الله الرحمن الرحيم الله مسل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأما هزنتي نادر ولدينا ورك دوب بس أودك النوجو تمد أودك بوخان سي اي ودنكا كسوور هشاي كو اوداي اي كو اننا اي ميد كاستابا و مهادسنتور اد بي اد بانو ايدكو مهادنقينا انتا كديب ودنكن اد نوغو تيمادين ما انتا وحي نجوغنا وا سبتي مالنتي و عركو دا اي خميس باي هدي هبين كي طوفان كو ماشي او قبصدي اي عركو اي قبصدي خميس بوها خميس تي وحا ما انتا لغا سو قدبي عاو او اسو جل ساحري سو كوبي تونما كوبي تومن كاسا لغا سو قدبي ماشا كوبي تومن كاسا لغا سو قدبي وح ماشا ودن كان سومالي لان بو كوميدي هاي ودن كان يو هاد دانا عيد يتباد دا يو عيد كسور انتا يو عيد دانا مرتا من نانكو مارغم وحاوي يان مش وعيل هلايدي الى ايو دمشا كاقا قبو عبدي قيدو الحاقة كسومر الى ايو هالكا دي الله يدادو من الشيخ مريو الكابورت كجليو بودل هالكجليو ودن دن وعالمة وغرومة بدن الدجا ويا ودنكو ده أم بان كل ما نينا وحكلا أو هرينا دي مشرت أو سوان تي مرتا إيا دبيشي إيا برفك كل عي إلى هاي أم باوك إيا نكي جوغ أم باوك أن وحرقه ما ملوه جوغ إيو وح ما ملوه نو يمادا إيو wax allah yaqaan oo bal aan ka soo war heelo wada ka yara iyo wax wax garanayo nagu yimaadana maan arag maanaan arag ma toosteed allah ilaahay isha dhaweed bo inaan isaguna kaliya ayaan soo maro isagana wuxooga baan u soo dhiibnay de hadala inuu hargeysa keenayo in kala mooyaan waxay tahay hadaba dhulka caynkaas uu ballaaran yahay dabeyluhuna aad bay ugu dhufteen dabeylo qabow baa ku dhacay دبيلا برف ستا كدعي دبيلا فأدي الله إلى هذا ددون آن كل من لكن دوينا أي كل ما تي دنا كل هذه ويا وحود كدعي حقا قلب دوان ودانا يا قلب كان دد ما كل انت دد ما ما كل انت تن دويا دي ما كلمة انت هل كا أري بختيا أديجي يا إسلامتي ودينا أي كوأك بختيا يان عل هلا المركز جوكتي يوحدو شاك حيقو بير إلى بورتو استداهو حقها كحكتا خلى على الله نين أركي ومبا دي أي ومبا أركي إنك لنا شيكك وما غادا كرو بختيقا إيو بولا الكويس ودا دوليا اللين ويكا بحكي رواين هدي وركو كو بكريم ما يانيقو وركو كو بكريم ما يو ونعم عدا إلهي وي بدن تهي بادري أن ودنكا إلهي با أرساقا دبحيا ودنكا بالآدمكو وحيو وحسكاقا قبن جريبا أيا كدعي ela hela banan ku joogaayo ma habeenkii aqalo iyo guriyo dhagaxade dadku ma lahayn waabuu ku jira waababki way wada dhaceen 15 baa dhacay guriyihii kale caruuraha iyo ay ku jireen dumarku ay ku jireen way dhaceen bacdi yareed ee u dhisnay dabayshu ciirkaas ay ku laashay wixii raashu u yaalay way qoyeen dadku wixii raashu la yaayo roobkii ba ka qooyay bacii yar yara كنت أقول الله شيء دبايش نرى كم من جوعة مويا لنا نكل كم شيء كن كردولك تذكر نن هرجيسة جوعة نعمة إلهي سي كل ما كو حمدي ما يسأل دتك ما الله لك سو كل ما تين دولك ما ملا أم با وحا دولك أودك تي ما ملا أم با سلا أودك تي ما ملا أم با سلا أودك تي دولك إلهي با له إذا نمله وحكت تلي أنا متشرف maamul baa nu u baahanahay dhulka maamul buu u baahan yahay qeyla dhaan buu u baahan yahay dad u hadlu u baahan yahay dad wax u qabtu u baahan yahay dad aragti dheer laba u baahan yahay dhulka somaliland buu kamid yahay somaliland buu kamid yahay dhulka iyo dhulka somaliland kama go'in kana go'in maayo madaxweynuhuna nama soo maro ku xildhibaani nama soo maro ku hadii alla yidhaahdo madax sheeganaya ma aragno ku hadii alla yidhaahdo hagaagsano hagaagu socdo alla ka dar ilaahay uu wadanka aduus oo boqotay lana ma aragno
كاسينا مارق إلى هيوم بار نوم مغنى عتكل نوم مغنى ما أقول لك يوحن إذا كعد سنة إنا حول الدت كوي كده ما ذن حتى لبا دوحن دوحن علي هلا لا وكسو قاضي مال وكيري مو ياري أي أحد قدو ذا يتعلى قرمونك قرمونك كسو بحية دوحية ذا ملايين ميس يا حول جيفة وحي بنا يا لنا بنا كاسي أتكو أيكو قرب مسيه تتكو ولها داسعة في مال موهلين عقبوا بال السعودية دحم بال السعودية تد يا حول حنوم بيكره بتد حن تاسي محي هاي ذي دبر في دول كوكو كده عي السناب يبغى ماشى مرتي تتكو حيو بهاي الحكومة ده وحن قعد سنة هنا سومالي لان هنا يوسف جرمته تتك أي يوسف جرمته إلى هاي بقى جرمت لها أي أنت تالكوا ده يوسف جرمتان محن كده هذا مالك قال عن تتكو ما يستان قريه أي كده بين رشين كوكو كقوي محن ده هذا يين waxay u baahan yihiin taa oo horeysa aan balaas baan u baahanahay haday ama gabadh naga foolato ama qof naga sakaraado horta waxaan balaas tool taris ceel heli ma balaha dawdiyal hadda waxaan ku suganahay deegaanka ceel sheekh ee ka tirsan degmada bulxaar ee gobolka saaxil ee magaaladan aan hadda ku suganahay 4 toonaba waxa ka xidhay badi ee saacad ka dib waxaan u hadda gaarnay 5:40 ee goor ay ku beegan tahay deegaankan ceel sheekh een waxaan wareysan doonaa dadka deegaankan iyo sida wax u yeelayeen roobkii dabeylaha watay ee dhawaan ku dhuftey deegaanadani iyadoo xoolahi iyo maxay tolay hooygi iyo waxay cunayeen badbaato weyn u geystay roobkii dabeylaha watay deegaankan ka daay een bal waxaan weeyo doonaa dadka ee deegaanadan iyo sidee ugu waramaan een ninkan dhinacayga midig soo istaagay midix soo istaagay waxa uu ka mid yahay dadkii maalintii deegaankan ceel sheekh uu roobku dabeylaha wati ku dhuftey isaga ay noogu rami doona sida wax u dhaceen iyo sidee wax u yeelay magaca ugu horeyn magacaaga iyo magacayga walaal Xuseen Axmed Xirsi bal koor Xuseen oo sidii wax ugu dhufteen waxay wax lagu dhufteen markii horeba roob baan helay caadi ah markii dabaal labaadna roob baa xagaana ka soo horay dabeyl iyo u foota xagga nagayimi galbeed roobkaasi wuxuu aad wax waxyeeleeyay guriyihii dadku galiyeen haday jiingad tahay hadii guri daara tahayba dadkii xoolo dhaqatada ahaayo reemiga ahaa oo ayagoon ku barabaxay oo ka dhagay wax daad qaaday iyo wuxuu dabayshii dishay inkastoo wax dadka ku dhiman aqan deegaanka Cal Sheekh haddana xoolahi baa ku madhay yaa een guriyihii wada arkaysan ku wada dubay indhiina ku arkaysan een horta wixii day waa ilaahay ma dadan wixii laga nool yahay ilaahay baa keenay ilaahay kariya cali karay cidna uga cabanan baynadde ya dowladdu mar uga cabanana hadii wax laga cabanan si hadii kaleba waxa garabkayga midig taageen gudoomiyaha ururka umad oo isagu halkan u yimid uu ku galka xaaladda ee deegaanadan ee aanu shalay ilaa aanu saaka ku mari doono cali ku soo dhawow waxaan dadka warbixisaa bal deegaankan iyo deegaanadii iyo sidii bismillaahir raxmaanir raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta bishii 26 waa maalintii labaad oo 15 soo bilownay ururka umad wuxuu soo baxay wufdi ballaaran oo cuqaashi iyo maarata xubno ururka boorka umada waxaanu soo baxnay in aanu soo ogaano si xogaalnimo ah xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaamada anagu fulinayna talooyinkii ay soo jeedeen madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha kuxigeenka iyo cuqaasha iyo qurbajooga iyo waxkaradka deegaamadu anagu fulinayna inaanu soo ogaano xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta deegaamada marka maanta waa maalintii labaad oo waxaan joognaa ceel sheekh waxaan xalayna xagga baan u hoynay marka ilaa shalay waanu soo soconay annagoo dhulkaa dheer deegaamada miyiga ee dadku ay degan yihiin soo marinay oo aan ahayn tuulooyinkao keliyata meelaha miyiga oo dooxyada marinay waxaan ku soo aragnay xamse waxyaalo badan oo runtii u badan dhinaca galbeedka meelahan xayiran oo maaragta aan cidna ogeyn runtii waxaanan u soo jeedin lahayn goobaha madaxweynaha iyo degmooyinkaba in si adag oo qurux badan oo go-aan looga qaato oo meel lagu tiiriyo waayo waxaa ka taagan baahi badan dooxyada waxa wadhna 250 meel walba waxaad ku arkaysaa adhi bakhtiyi adhi dhintay oo ciidda ka fara badan dadkii markaad wareysteen cidda soo gurmatay way yareed marka laga tago goobo caafimaadka oo ay wax yar soo gaareen marka waxaan halkan ka codsanayaa degmooyinka maaragtay ama berber ha noqoto ama hargeysa ha noqoto ama ha noqoto boorama inay si xooga uga qayb qaataan oo meel walba ay galaan oonay oran anaga intaasaan noo dhowiyo intaasaan maamulo laakiin ay si adag
يوجد فني أمر كي مدحونه أي ميل والبوتكان أو تيم صادران أو تيم كاس أنا نقول أنت باورو كوي مادان أنت أي هذا نصان نقدان لكن أي نقدان هو أص إحدى أو ضد كل شيء أو حقيقة واحد شرس أو هذا تبى تنوحي أي جد بي كرنا جد بي عدي خصوصي وحي سو قارسي كرنا تحسن دقمي كعسل لين مركا رنتي جواها حيران مرة بدو حن كعسل مدحونه إن أي جوان جي سينما كقاطان وأحلى سكوا يوم شرتوا ديجامو والجواد هذا كره وحول ما وحني لين عيد دونا بهالرعي لكن الموافقة يطلع هذا اللي قاطه أرمان إنه كل مركي ما دنا دتك ما مشيك بابايا نبت حاجة تاجت وحاجة إن مدة كله جوبها دتك أي حوله كجب حين ودتك رميجة وولم أنت بدن أنا أقول دتك دتك حولها جيل إيه أربعة أنت أي تبشي كبد بعدين حنونا كلا كل عبارة كي أبابا يراضي بحولي تبى تنفك أو لذا بابا هبيك يا مارتي مك دادني يدون تبشي مك كده ماتي een dadkii way ag fadhiyaan dadka qaar koodu way jilicsan iyaga laftoodi qabow daranba helay oo maarta een qaar kood suban ku sameey qaar calal xuluu ku sameey qaar koodna aanay kici karin bay lahaada baaritaanada aan lagu sameeyin cidna aan soo gaarin marka dad weynahaana in maarta een la soo gaaraan soo jeedinina wixii riboode ee aan soo ogaanay isagu qoran baan cidii khususan soo gudbin doonaa kulli anagu waan madax banaanahay anagu dawlad kama socono marka waan madax banaanahay een allahumma salli ala maxamed imikana waxaan ugu bakici doonaa dhulka dheer ee bulxaar iyo wixii ka soo seeya inkastoo ay yar kala sahlay inuu xaggan ay ka sahlanta xagga galbeedka xagga galbeedka way ka sahlanta xaggani walow ay dee dhibtu jirto oo jiingadii iyo gurihii ka qaaday ay mutulooyinka baabiisay oo maarta dhibaatooyin fana oo jiran oo dad xataa dhaawac ay jiraan haddana way ka yar sahlanta marka loo eego galbeedkii dhinaca hadda waxaa garabkayga bix taagan mid ka mid ah odayaasha ee deegaankan oo maalintaas ku sugnaa sidee wax u dhacayeen iyo waxyaabaha bal aynu ka wareysano sidee gurigiisa imi ka arkaysaan een waxa ka qaaday dabeyshi oo wadhay mal ku soo dhawo oo waxad ka warantaa bal sidee wax idinku dhacay بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وحن وحي لهاي كان بني آذن مودين وحي لهاي كان نوالكم مهدنقا وحن وحي نهيين بدو آذي نهيين حبين إيو مالينتا انت جلي كيسي خرو اوردر دوفان بوها وحو بلاب ما الى كوغي ايو بلاب ما هبي نمو هب بلاب ما دوفان كان نموري جنا ايي الى كوغي الى لحدي اروري ايو نهي وحدة دي نجا ميدما حولا يوح قرية أو باكو بحي تتكني وادة ضيرة أو ضعيفة واركي سانو وطا سي مال يرو حرا حرا عرور تي اللي جوجيو ولي اللي محيو حتى نوحي آن لقود منو واي لاهي مهدي عريرها وانا لقى شو كرمدي waa nala soo gaargaar waxoogaa meel ku gaaraa naloo keena ayagana dee waa nagu mahadnaqinaa maananaysan wixii hore daadkaaba naga qaaday waxaanu idinka warannay waxaa weeye galbeedkuu naga sii daray dadkii iyo duunyadii iyo guryihii intaba way iska raacay annagase xoolo iyo guryaha dumay muuya dandaga nagaga mow dhiman waa wax ilaahay lagu mahadiya kuley walatii itaan hawshanayd ku dhicin baaq walidi soo gaarsiyaan jeclahayo lid ku ka guura kaguura waa nala yidhi annaguna dad cilmile ma yihindi waxaanu aragna aryaa wax sahlan ayaanu aragna dee meesha yari xumaydu maanu dabadasi ayuu maanu ku hayn dee ilaa wax laga fajacaa nagu soo mare halkan waxaa nagaga dhacay wax maduufaana eda oo cajiiba oon weligay iyo allahay aanaan arag labaiyo labaatan saan ceeshee qaalay waxaa maanta nagu dhacay weligay maan arag waa nookow haddana dee dadkii saamka in badan maalin la qabta waxaa la qadaray weeye guryaha iyagu adiga arkaya ducaanka u egyihiin ya halkan fadhina banaanka bacadka waa idinka arkaya dowladda somaliland baa noo soo gurmatay
طيارات بين نوكينين راشن كوي نوكينين أدي أدوم هاتسي ولي مارن انت على عشو خد يارد فرصته وما انت كوبادي دينا عشو خد يارد فرصته أدي أدوم دودو قم هنغينا سمالي لان وبدا كالاتو إدو بعد ما نمي كان الله وحن كولي هار ما هيسانو وحن كول بعد كان ورنو وادي غار كيا أود ما هيسانو مصبار ما هيسانو العقن كول سلا قريو ما هيسانو تاوين دي سوق تان دودو سمالي نسوق اتو يا يا إدو إدو إيه هو ما أنتي قولي سيتان هوش دعيم وحلي دي شيء إن أتك قرتان و أي هوش هاش يتكون صوف والله هاي محام حكل فينا وحنا كل في أنا وحنا ما نبرن إلى هنا نمو تصين ووحنا كوباد وما أنت نوكو تاي وأنا يا مني وأنا أنا قبل مرسين وياي مضوفان بعصاص عذاب ولا مرسين وياي إلى يقول افتقر كي يقول دقيقي والله ولا مرسين وياي يا وحنا راح ما راح يسوي حاس ولا قبل ما روا بين قالوا كل عاجز كتشين كابو كل عين سك كم دعو هذانا ما أنت وادي قارك يه ده هذانا لقى دندق أري أشياء خذانا ودندق كمود من هذلا الحمد لله إتو باي هي يو حنا هاي سين تبغى وتر كيسان ولا الله يعني دولة دكان بانو سينينا ما حد بانو نقينا وحنا إلى هاي بانو كوكيني بلا هذا نقول مو كيني إلى هاي نقول كيني نو حنا برينا إن إلى هاي إن وصيارة خفيف يو حتى بقى نقول كيني دولة ده هدي أي وحنا قبنا كريسو أو وحنا ورديس كريسو وتها سو وحنا كورا وضي ده وحبوا إنه هرين كروي ده وحنا ورديس كروي أوضنا حكوا هريسنا أنا ما هاي صنو وحدين اللي سيء ميران لفريسنا ما هاي صنو ميران كورنا أنا ما هاي صنو ولا الله يرد أيدين كم هاي صنو نقعد نتسينا إنه ويدين كان عارك أيها الكان ورانا هاي إلى هاي بقى وحترق ده وحي أنا طريق كريسان ولا لو يدين طريق أوضى يدين هرو ينص من كرلا ده هر ميران هر صنو وينص من كرلا ده وحين اللي سيء ميران كورنا ما هاي صنو بعد كهيا إجا وقت قدر عيا هبين يا ماني ويسكو خايا مت بعدكو أوضى يدي سربوا سربوا نوصل كي كرلا أنا هاي مركب وحوي يوم ولا الله يا ولا الله يلوح ويا أنا إذا كم حسن إلى الدولة ده إلى هاي حوجة هاي نود داي كرة على ودنا الله هنا كلفر هنا كفرتو حوجة الله مرق أي حوجة دولة ده إلى هاي هود صو على كين إلى هاي جديديو إلى هاي واحد نبري إن إلى هاي نو جديديو وحي عدو هاي نقص صوص عضان إن إلى هاي بي إن كرشوا أنا كنا ولا واحد إن هاي محنتي إن إذا هوست اللي بعنا إن هاي ده واحد نشعل الله إن لا إيوه أو وحي ما نكر ما أنت أنا أبا هن هاي وحي ما نكر ما أنت أنا قمت نكرين أنت بقينا لا إيوه ندونينا أنا أبا هن هاي ولا الله يلوان صوم من هاي نفتي سرقوا كم كعكريو إلى هبا يجوا إلى أنا سرقوا كعكرين هذا أنا سر هذا وحاس وقعد مس وقعد كريو أو وضي بان غطي ده ولا لا يال ويدين كان عارك عيا شو حكوا هلا مونا محمد ده ليه ولا وحوي هلا ولا ده نتوب كادة وحشري ويا أنا وحوي الببربري إيش ده أوفر كحوي وحكسته أنت هسا أنا يه أنت يا حيد ومحيد جرو هرنا مع الحين وهكسنه ده محب وين جارس جاروي مركا إنتينا ده وطاي جبربرتاي magala dana dowad wada arkisinsa ay u wada burbursan tahay marka hadee waka saasu ay ku dhant marka labadii waa weyd weerood waxa roobkii markii uu helay labadaba inay dumeen marka xoolihii ku jirayna way ku dumeen neef kaliyana uga badbaaday arigi ku xarisna waab kamida labadan waab marka de gurmad bu doonaya ninkaas in loo fidiyo oo wax loo qabto bu doonaya in wax kale oo hagar ah ku dhacayna ma jiraa gurigaana imika yeenu eegi doonaa in khasaarihiisa in waran arki doonaayo uu dumay wuxuu ugu dhacay markii in duufaanku u dhacay ayuu dumay gurigani marka de waxaan doonaa in nala caawiyo oo wax nala qabto oo hoyga ayaa ugu qaalisan wax la galo alaabteedii uu koota dibadda wada daatay gurigaygu halkaas uu ka dhisan gurigaygu markii duufaankii ayaa helay uuna dumay wixii alaab yaalayna waxna badda ayay geysay wixii aan markii haleelayna waa intan iyo in kale oo xareysan marka intaas ayaa iga badbaaday wax kale oo nafaha ku go'ay ma jirto waan ka badbaadnay laakiin intaas ah hagarna gaadhay waxaan doonayaa in si naxariis leh loo caawiyo wana loogu dhiso hoygi ayaan codsanayna een halkan hadda ku suganahay waa deegaanka Ceelsheeq waxay ka mid tahay lixda goobood ee xayiran waana halkii ugu dambeysay socdaalkayga intaas kadib waxaan soo gudbin doonaa een degmada Bulxaar een odayaashani waa aqilada ee deegaanadii aan soo marnay een waxay ka warbixin doonaan lixda goobood een waxa ka warbixisaa lixda goobood waxa si baaq u dirsan xukuumadda ugu dambeeya muxuu yahay waxaanu baaq u jeedinaynaa in xukuumadda dhexe xukuumadda dhexe inay deegaanadan si tiraahdo xukuumadda dhexe aanu aad baaq ugu jeedinayna cod dheer waxaan u jeedinaynaa xukuumadda dhexe inay si tiraahdo deegaanadan xayiran ee aan meel ay ku tirsan jirin ee imika ilaa shalayta aan ku jirnay dhulkii xoolihii oo dhamaaday dadkii oo buka intii xoolihii hadhay oo jiifa waan cid la cid warkaysaa jirin cid baaq u jeedisa toona
marka hadaan uqaashiinahay waxaanu aad iyo aad iyo aad cod dheer ugu hadlaynaa in goobahaasi xukuumadda dhexe madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha xukuumaddu ay arrinteeda meel dhigaan oo aysan ka bedelaan baanu aad iyo aad ugu sheedinaynaa iminkana si deg deg ay ugu soo gurmadaan aad iyo aad iyo aad baa loo liitaa dad iyo xoolaba saasaanu baaqaasa ujeednaa waxaan baa ku soo jeedinayaa dhulkii aynu shali marayna wax la wax ka warhayaa ilaahay mooye ma jiro marka laga bilaabo billaale ilaa damal meesha la yidhaah dhibta horta waddanka taallaa taa weeye wax raacitaankeedu aynoo dambeeyey dadkii wuxuu ku noolaalaa buu baahan yahay waxaanu baaq u jeedinaynaa dadka xukuumadda dhexe waa inay noloshooda meel saarto waxaanay u baahan yihiin imigoo dhibta ugu badanay haysaa waxa weeye dhakhaatiir bay u baahan yihiin dad iyo dunyaba oo ummad bugto oo fara badan oo dad leh oo xoolale ayaynu soo aragnay dadkaasi dhakhaatiir buu u baahan yahay waa in loo soo gurmado wuxuu cunu u baahan yahay wuxuu xidhu u baahan yahay waddan cidla gamaahiira bay joogeen marka hore dad xawwara bay ahayn baaq dheer waxaanu soo jeedinayaa dowladda xilalka waa inaanay cidna ku hadlayn ee ay wixii xaq ugu leeyihi dowladda sideeda loogu keeno intaasaanu soo jeedinaya mid kale waxaan raacinayaa oo aan uga faa'iidaysanayaa fursaddan ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaalilan waan salaamayaa waxaan ka salaamayaa dhibaatadii dhacday sida geesinimada lehe ay u difaaceen aada iyo aad bay ugu mahadsaniyin waanu ku berber joogna taana intaasaan uga faa'iidaysanayaa dhulkaan soo marnay een u nimid ee adaba xumaayo bildhihay marka laga bilaabay ilaa damal iyo ceel adaba xumaayo waayduno ceel laas deeryahan dameer joog ceel lahel nacam dhulkaas waa dhul lagu dhintay dadka noolina waxba kalama noola xoolaha noolina waxba lama noola ciid ay ku tirsan yihiinna ma jirto waxaan doonaynaa horta dadkaas waxay ku noolaadaan iyo waxa nooloo la daweeyo ayaan u baahanahay horta dowladda dhexeyn halka deg deg si deg dega si deg dega arrinta wax uga qabato oo bal daruurigoogii waaba halisee iyo inta nool nolosheedi in baaq loo sameeyo annagu waanu yeedhnay dadkiina waanu soo waanu tusnay sawirkoodina waanu sidnaa laakiin waxay doonaysa u dhaqsiya badan in wax looga qabto insha allahu tacaala bismillahi raxmaan raxiim meesha ayada hooyo waxa ka dhacay dee masiibooyinka hadda ilaahay keenay oo daadana alxamdulillah wuxuu ilaahay keenay baa alxamdulillah da meesha gurigaygiibu ahaa hoygaygiibu ahaa dabayshu horeysa koonaan xiga markaba way nagu dhufatay da wixiiba uu iska wada qoyna caruurta xaggan aan u yara qaxiyay magaalada haddana magaaladii markaan dee u qaxiyay haddana meelihii waa dee qaar sii dumay way jiraan iminka kor baan u saaray oo caruurta baan ka saaray meesha oo gaadhi baan ku daadgureeyey anigii baa dee meeshii sii jooga dee waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha meesha de waxbixinaya taakulada ilaahay baa taakulo laga helaa dee dowladda iyo wixii wax dee soo bixinaya de inay il naxariisla ku soo eegaan daawadayaal barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu xamse jaamac xuseen xamse awa dhinaca muuqaalada barnaamijka waxaa duubayay farxaan xaashi cabdilaahi farsamada barnaamijku waa cabdirashiid calebare injineer cadceed intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono waxaan idinku dhaafaynaa dhammaantayo aniga iyo bahda star tv ba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu